ومش لنا ومش قرى وحنا نوجا إمك هاي بلعبين وحلاقة صوصار ما أنت وحك هتشنا نمبا لمنبا رويي دلني يرى أولا وحن أوه كبيي أو بور تجلي أو دون أي ربش كسميان مشا وأنا ندي شيء جاي شقالة وحك أبور مي وجيران صدح بقلاقف باشقالة كأبور مي وديجان كوبتن وده ديجان كه بدون كوب. إنت هاسو مشروع عيار يلا كونتراكت يو. ميت راشين جي يا ميت بريس جي يا ميت عاج جي يا ميت سليد جي. أنا شلال جي يا. إنت هاسو قدر أسياب كسرنا. مقالة دي فقايوب ما إن شاء الله دي ما طلع كتولة هاي ده بالكي. إنت دكامو إيوب محمود الله يا كفرا. والله وضيع بس. إثبت الكاسو يمي أو صعدا. بعد طب إنن أما الله بنن. أما especially قار قرباتشو قو دت قرباتشو قوين كاروي بين الله بصح ذا بده كود دت بدنه ولا كتير ويكون ترى لكن إن حن أنت حن هذا بده ناس هو أربوش إيسا دت كجوداتشو قاعد أيه قرطة نبى دون إياه إنه دور إنه أرصدا تضاير هذا إنه دت كان كير إنه مش بركان مشروع دافو إنتو قوسنايا وي تاسو كره ده هو إن دت لقى حول قلو oo deegaanku oo ka hawlgalo oo baarlamaanku ka hawlgalo oo guurti ka hawlgasho oo taa wax laga qabto ilaa hadii kale waxna yaani waxna waynu doonayna haabkeedina ma hayno wey ya marka aan hawlaha noocaas ah oo iska jirayaan waanu se daacidana waanu ku saaray waanu talaabana waanu ka qaadayna xaq xukuumad ahaan laakiin day dawladdu wada socoto hawlaha noocaas ah laga feejignaado laga waxaan idin ku sheegayaa iska sheeka ma ahe waxa weeyaan in aad gudoomiye iyo mudanayaal de ka dhigataa rajidayaal wadankii horumarkiisii de waxaas hortaagan imka haday taas de dhibaato ka timaado de waxaan oo dhameey way qaar dad baynu soo shukaaminay shirkadaynu u yeernay waa nabad baan nidi maal gashadeed baynu nidi way maal gashadeen malaayiin bay ku bixiyeen maanta doonayeen wax soo saaraan ya hawlaha isla kulmeen de way soo da gaarsiinaya dadna wada keenay de war waa baalay jooga baa loonay waxba de laga qaban karin baa marka waa hawl inoo taa loo baahanay aan taawan aan tasakka baxaya shirka baan ku yaraan dheeraadeer hal dhahada waxa sida important u yihiin ay muhiim u yihiin baan ku dheeraanaya aan haga leerka waxa lagu soo celceliyay shirkado bangaranaysa shirkado adigu la xalibay oo qaar gaar loo xiray adeer horena waan uga hadlay in badanna waan ka hadlay deenaanu dhaarun un baa loo baalaynale anidu ku dhaarnaaya ma jirtaa adeer waxa xanuunka keenaya waxa weeyaan nidaamka aanu doonayna in la raaco waan imka la qabsaday badankooda mala mar horeba hadalkaasi laga hadli jiray imka badankooda waxad mudayna la qabsaday nidaamka cusub ee leenahay jiidi mays ila ad suruudaha buuxiso ila ad xadigaad jiisa dhumucda yeesho ila birtu nooca noqoto inta aasnaato ila transformerku inta dhulka u jiro ila gurigu ay wadada leenku inta u jiro jiidi maysde soo waafaji ayaa keenaya nimayo qeylad iyo buuq marka de wax kale oran mayne war waxa si waa ku tir ku teen naga mana suuroodo umana